dad waxa u caano hee uguna wanaag badan qofka waana daadiyo wax ku qaata hadalkee ana ku warramaye weedhayda maqaalo wadnahaagu yuu nixin naxariisna waliga kala wareego cemale yartaniyo quraanka caddeeyo caynkeedan oo kale la cadaabi maye wacuraad ninkii dhalay laga siiyaa cudo wacuraad ninkii dhalay mahad looga celiyaa. Kani waa Siyaad Sakariye, kaasoo inta badan ku madadaaliya heesaha qaraamiga ah oo ay horay u qaadeen hoballadii waaberi iyo sidoo kale fanaaniin kale. Waxa uu dib u soo cusboonaysiiyaa isla markaana luuq aanan muusika lahayn ugu luuqayaa dadka ku dhaqan degmada Raase ee gobolka Afdheer. Waxa uu ku madadaaliyaa dhallinyarada iyo sidoo kale dadka jecel dhegeysiga suugaanta qaybaheeda kala duwan. Magaalada Raase ee xarunta gobolka Afdheer ayaan kula kulanay Siyaad, waxaana ka wareysanay heesaha uu qaado iyo sidoo kale qaabeyshinka uu u qaado ama uu u laxameeyo bal in uu wax uu naga dhegeysiyo. Dadka waan ku yar madadaaliyaayo tolkaa faraha badan ee reer Fiqcumar unbaan Siyaad yaree noo qaad hees mooye fani waxaan uma jeedo iminkana habeen yar baan kugu darayaa la socdo. wayaha dunkiyo taariikhda ka weyn waxa loo wakiishaa qofka waaya arage wad ku baqan maayo kola waari maysiide waxyeeladan ku gaadhayna kuwa laacinaya lawalbahaare anaa ku warramaye weedhayda maqaalo namashxarade waktigaagu yuu lumin naxariisna waliga kala wareego dad waxa u wacaano uguna wanaag badan qofka waana daadiyo hee wax ku qaata hadalkee anaa ku warramaye weedhayda maqaalo wadnahaagu yuu nixin naxariisna waliga kala wareego warabaha ku cunaya wehel kuma noqone qofka laba wajiilaha hala dhigaani wacaado jacayl aan lagu la wadin hee waktigaagayo lumin jacayl aan lagu la wadin waktigaagayo lumin ulaysuma dhaqaaqdo mana cararto cagta socodka uma dheererto ciddee way cidhibsataa ulaysuma dhaqaaqdo mana cararto iyada ciyaarta cagta socodka kuma dheererto ciddee way cidhibsataa cemale yartaniyo quraanka caddeeyo caynkeedan oo kale la cadaabi maye wacuraad ninkii dhalay laga siiyaa cudo wacuraad ninkii dhalay
mahad looga celiya diyaha faraha xuduudaha jamcaha casarkii cad ceedo godka cidhibta geliso ka sokeeya caado falaadh wada casana haha ku casaysay bala ama laanta canabko hobaan la cirtiyo cambaaruud bislaadiyo cagaarko iftiimiyo xareen ubaxa bixisoon cididaaqin weligeed waxa ay lacayn tahay he aman ku baaciseya iyada ciyaarta sida geed caleen loo ubax guud ka qariyo dhirtu ay ku badan tahay laamaha cagaarani ay midiba cayn tahay carab dalab leh calool dabacsan ugulama cawayse waa madadaaliye siyaad inta badan ay ku xiran yihiin dadka ku dhaqan degmada raase ee gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida waxa uu kaga qosliyaa heesaha ay hore u qaadeen fanaaniintii hore kubii dhexe iyo sidoo kale kubii dambe inkastoo heesaha inta badan uu qaado ay uu diiradda ku saaro heesaha qaraamiga ah uuna soo cusboonaysiiyo dadka qaarna uu geliyo xasuus fanaaniintii hore siyaad heersare telefishinka CBA degmada raaso ee gobolka Afdheer kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka qiimo dhimista maalinlaha ay ku samaysay shirkadda Telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bad data ah qiimo dhimista toddobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah qiimo dhimista ballaadhan ee billaha ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah ku shubo $10 oo hel 50 GB oo data ah ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah garaac dollar xidig 885 gees ama shilinka xidig 225 afar gees ka faa'iideyso qiimo dhimista ballaadhan ee ku sameysay shirkadda Telesom tayawa Telesom